السلام عليكم صاحبيال وحد خصو دباتان شاكدي دوفيو دحالة الشق وحد هوريو سو دقيستان قيبتي تضبي توناتو انو مرايسي قرش ملدهان اي ديقيسي لادان خويده دي او كود دونيسو ان اي اوركا كغسو حاق دو قباد دي دي ايو وليبا لادان او وحبكا اوغين قرشها سي haddana waxay noo bilaabmaya qaybti 18aad sheekada dhoofyo dhala cusub waxa soo jeedinaya anigu waa Suleyman Bukhari sida tanayna ku bilaabmaysa sir maqabe allah ayaa u saxan ah ladan qorshihi loo maleegay ee hooyadeeda iyo dhaqtarku ku heshiyeen wuu fashilmay oo wax ka hirgelay ma jirin ilaa hore loo yiri alla dilay ayaa dhinta ubadka uurka ladan ku jira daawooyinka sunta ahaa ee loo walaaqay uu ku sii naaxay oo uu si wanaagsan ugu najaxay uurkiina ku sii dhex koray ileen qadartu ma waafajin inuu soo dilmee ladan hooyadeed markii qorshihii uu hagaagi waayey way is cuncuntay oo isciil kaabisay mar walba ladan ay ka soo horbaxdana faruuryaha ayay rogtaa oo ciil daraaddeedi xitaa ladan aabbaheed oo la socday sida arrintahay islamarkaana daawooyinka ladan loo soo qoray ee la rabay in ilmaha loogu soo rido isaga gacantiisi ku soo gaday wuu ka xumaaday ilmaha weli aan soo dhicin ee ladan caloosha ugu jira daawooyinka la siiyey xitaa waa uu ku qanacsanaa oo qoraalkooda ayuu akhriyey in halis ay yihiin ogaa laakiin daawo miya wax dishe alle ayaa wax dilee xaal wuxuu sidaa ahaadaba ladan iyo liibaan aysan wax war ah isu haynin oo kala shaki iyo kala qoqob la kala dhex dhigay ayaa ku kala irdhoobeen haddana mid weliba jacaylka si gaaraha ayuu ugu beernaa oo uu ilaalinayay balse wax xiriir ah oo u dhexeeyey ma jirin jacaylkii kala dhoofaa daayihii kala raagaa dhibaato u dambaysa taasan been ahayn waan hal hays sax ah oo jira maadaama ladan iyo liban dhoofkii uu kala geeyey waxayna labadooduba ku kala aamuseen kala shaki iyo iyagoo meel ay iskala xiriiraan waayey maadaama ladan boosta nambarkii uu liban ugu soo qoray warqadda loo bedelay isagana haddii uu warqad u soo diro aabeed ay ku soo dhacaysaa oo iyadaba aysan waraaquhu gaaraynin uuna u maleeyey inay ka dal doorsatay oo ay warqad inay u soo dirto saluugsan tahay sidaasi ayaana kaliftay inay jacaylkoodu u wiiqmo iyagoo aan ogeyn saddexayaha kala geeyey siba ladan waalidkeedii oo lamaanayaasha mid weliba ugu sawiray inuu kan kale dayacay oo ka dal doorsaday waxayna ladan iyo liban noqdeen sirmaqabayaal caashaqo mid welibana qalbigiisi meel gaar ah ku xirtay walow jacaylku ku wada beernaa oo uusan kamin guurin xaalka mucaashaqiinta la kala irdhaayey wuxuu sidaa ahaadaba liban mahsane ayuu ku soo baxay jacaylkii ladan ayaa mar weliba qalbigiisii ka soo duxaya xal uu ku maareeyana wuu waayey waxbarashadii ayuu ka sagseegay oo dhowr jeer imtixaankii uu ka dhacay mashquul aan cid uga macaynta jirin ayuu dhex galay wuxuuna dalka jarmalka ku noqday gooni joog la qabsan waayey ardaydii kale xitaa wuxuu waayey la taliye ee ka yareeya dhibta caashaq ee uu la walwaalay faciisina ka reebay ladan iyadu marba marka ka dambaysa caloosheedii waa sii kubcaysay oo bilaheedii sii koraayey daawadii loo walaaqay ee la rabay in ilmaha looga soo ridana waa lagu guuldareystay oo ilmihii caloosha ayay ku sii koreen Thank you.
markii bisheedii 8-aad ay u buuxsantay ayay haddana labadii dhashay qorshe cusub hindiseen oo ay la ahaan weysay inay arkaan gabadhoodii oo cunug aan aabbaheysan la rabin haysata oo ag joogta. Qorshihii u degnay si sahlan ayuu inoogu hoos baxay, jookada aan ciyaarnayna mid ka xeelad saraysa ayay ladan iyo liban inoo ciyaareen, wayna naga guulaysteen. Marba hadday ubad dhaxal ah ay jacaylkoodii ku hanteen, ayuu yidhi ladan aabbaheed oo jaama oo la munaaqishoonayay xaaskiisii, iyagoo dejinayay qorshe kale oo ilmaha ladan caloosha ku sido lagu qaarijiyo. Dadku wuu tashadaa, tala rabbi ayaana ka saraysa mar walba, ayay tiri ladan hooyadeedii oo saqafka sare ee qolka eegaysa sidii ay wax uga soo dhacayaan. Laakiin markii ay qadar daqiiqadaha aamusneed oo ay weysay talo iyo qorshe, ayaa oday jaama hadal la soo xinqaday oo yidhi anigaa qorshaha ee markaan taydi hala meel mariyo. Weris iyadoo u dheg raaricinaysa ayaa tidhi bal soo daa, aniga qorshaygii hore waa lagu fashilmay taada bal aanu aragnay. Intuu fadhiga qaabaystay handhuuftiisana dib u liqay oo codka sifaystay yidhi ayuu la soo booday, marka hore werisay suuragal ma aha in ubad ay ladan u dhashay wiil qoys faqiir ah ka soo jeeda uu nala noolaado oo weliba liba reerkiisii oo dac daraysan xidid nala noqdaan. Taas wax aan ku raali noqon karno ma aha, waana sumcad daro iyo sharaf dhac dad muuqaalkoodii dilbay oo kuwa tuugsadan la moodo inay nagu soo kalahaan subax walba oo na bariidiyaan iyagoo xididnimo naga raadinaya. Marka si aysan taasi u dhicin, marka ugu horeysa ee ladan fooli qabato waa inaan isbitaal loola cararin oo uusan dhakhtar umulinin. Waxaa umulinaysa naag umulisa dhaqameed ah, waxaana umulisadaasi kula heshiinaynaa in marka ubadka ifka soo baxo ay qaarijiso iyadoo adeegsanaysa biraha ay wax ku umulisay amaba ceego. Hanti wax kastoo ay doonto ha sheegato, diyaar baan ula nahay. Lacag way dhammaanaysaa, laakiin magac xumo maalinta uu ku raaco waa siduu kuu raacay oo kaa hari maayo. Maaha in dadka asaa geeni ah ay nagu sheekaystaan in baararka kafeega aniga la iga sheekaysto oo kafeega la igu dulcabo oo aniga mar weliba sheekadaydi diiradda la saaro. Ma doonayo taas. Qorshahan aan kuu sheegay waa in la yeelaa, adiga ayaana hawshaasi ka shaqaynaysa. Allah naxdin weynaa maantay u daran tahay, ma qof nool baan dhihi karaa ha la dilo. Markuu uurka ku jiray garbay ahayd in la dilo oo wax muuqda ma ahayn, laakiin hadda cunug jaqaaqlaynaya ha la dilo wallee waa wax adag. Laakiin maxaa iga galay dembiga ninkii ra'yigiisi keenay iyo naagta disha ayaa dhabarka u ridanaya, ayay iskula hadashay oday jaama xaaskiisii oo dhanka kalena diidaneed subcad xumada. Warkuu ninkeeda sheegay ee ah reerka ladan ka soo jeeda ee soo bariidinaya wayna caysay, waxayna taladii dilka ubadka aan waxba galabsan ku raacday ninkeedii manaxaha ahaa ee dembigaa weyn u bareeray. Sumcad dhowristiina ka doorbiday naf la dilo oo dembigeedii ay leedahay alle uu ummaddiisii oga digay. Goobta lagu gorfeynayay talada ladan iyo ubadka dhalanaya ee aan waxba galabsan alle ayaa goobjoog ka ahaa. Wax kasta alle ayaa qadara una ogaal badan. Horey ayaa ladan iyo liban loogu tashaday, mana suuragelin oo sidii talada u dhacday waxba uma hirgelin. Sidoo kale ubadka colooshu ku jira talo iyo qorshe ilmaha uurka ugu jira lagu dilayo ayaa loo dejiyey, iyana wax kama suuragelin. Waxa keliya ay ku guulaysteen waxay ahayd qalbiyada ladan iyo liban oo ay kala weeciyaan, iyagana xaalkoodii cakiran wuxuu ku dambayn doonaa la arki doonaa. Waqtigu wuxuu isguro oo biluhu isririixaan maalmuhuna iska daba tagaan. Ladan sagaalkeedii ayaa uurka u buuxsantay, walow ay iyadu ay rabtay inay isbitaalku umusho, haddana hooyadeedii ayaa kula talisay in guriga ku dhasho oo umuliso waaye arag ah ay u keenayso, isla markaasina aysan waxba ka halaabaynin oo iyada hooyadeedii ah la duuban tahay. Ladan waa warmoog aan waxba la socon, waa hore ayaa loo soo diyaariyey umuliso dhaqameed lagula ballamay in marka cunugu dhasho ay ceego ku disho, iyadoo lagula heshiiyey qarash fara badan oo sannado badan haddaysan wax shaqaha qaban, xitaa biil ugu filan. Laakiin markii fooshu soo kulaashay, ladan umulisadiina ay isu diyaarisay
in ay ka umuliso ayaa Alle u fududeeyay oo iyadoo umulisadu aan wax dhib ah ka marin ayaa ladan Alle kala keenay oo cunug aad u qurux badan oo muuqaal lagu farxo leh dhashay. Umulisadii oo iyadu isu diyaarisay in qorshihii lagu ballamay ee qaarajiinta cunuga fuliso ayaa Alle argagax ku keenay. Dhiid burburan ayaa mar kaliya ka soo yaacay. Cabsi rabbaani ah ayaa saamaysay qalbigeeda, ayaa naxariis Alle ku soo dejiyey, wadnaha ayaa ruxmay. Yaah, cunug nool oo haata la ifka ku soo biiray dil oo ceeji ah, wiilkan quruxda badan ee sidaan u ifaaya nolosha dhaafi ah. Yaah, aakhire inteen galeena Allihii uumay, isagana uunka keenay, soo ima arkaayo qofkii nafgar daro u dilana cadaab daran ayuu mutaysaha mala dhihino, maxaa ii saaray dhibkaasayto beese ah, uma xilahaye hunguri shalaybo waa noolaa, feer jaama beesadoodii kuma noolayn, intii dil beese badan ku heli lahaa anoo wax waaye ma aragti, imood leh xitaa kama rabi khidmada aan ku umuliyey gabadhoodii. Intaasi waxaa iskula hadashay umulisadii lagula ballamay in marka ladan ay dhasho oo cunugii ifka yimaado ay ceego ku disho, kolkaasna inta ay hareeraheedii eegeegtay oo in la arkaayo in kale iska hubisay albaabka xoog uga dustay, iyadoo aan xitaa gacmaha iska dhaqin oo dhiiggii umusha ay fareheedu leeyihiin ayay waddada isku sii daysay. Ladan iyadu way soo sanaadoo waxba ma aysan ogeyn, balse hooyadeedoo ka warsugaysay warka umulisada ka soo yeeri doona ayaa ku baraarugtay umulisadiiyo albaabka kasii baxaysa si ay wax u hubiso, ayay umulisadii ka daba baxday oo ka daba qaylisay. Umulisadii iyadoo aan gadaal soo fiirin ayaa ku hadaqday, Allahay ka Allah, ani naf nool ma dilaaye mana dili kari, beesidiina iska haysta waan baxay ee nabadgeliya. Ladan hooyadeed oo ay u caddaatay in sidii qorshuhu ahaa aysan wax u dhicin ayaa ku soo laabatay qolkii, waxayna odaygii jaamac ahaa ku wargelisay sida xaal u dhacay. Isla markiiba inta qayliya ayuu ku yidhi warkaasi war imaraya ma aha, ladan cunugii ay reerka qabri qodaha u dhashay ayaa nool, war aan dhagaysan karo ma aha, ee deg deg ha loo qaarijiyo, adaga xitaa gacantaada ku dil. Markii oday jaamac go'aanka adag uu qaatay, isla markaana xaaskiisii ku amray in cunuga ladan ay dhashay iyada gacanteeda ku qaarijiso oo uusan arki karin ladan cunug ay liibaan u dhashay oo nool, ayay islaantii oo wax ay samayso garan weysay markii ay in daqiiqadaha aamus ku raagtay oo weli iyada iyo duqeeda isag taagan yihiin, ayaa waxay odageedii ka cusatay in ay isku tala darsadaan oo ay ka baaran degaan qorshaha daasoono arrinka lagu fuliyo, oo aysan suuragal ahayn in iyada ay gacanteedii ku gowracdo wiil ay dhashay ladan. Waxayna iyadoo dhan kale wax ka tusinaysa odaygii ku tiri, jaamacow walaalow, ladan waa gabadheeni uqdad xun oo aan qalbigeedii ka goyn ayay inoo qaadaysaa haddii ay nagu ogaato in aan ka dilnay cunugeedii, marka xeelad kale oo aysan annaga nagu tuumaynin aan samayno. Oday jaamac wuu garaystay hadalkaasi, markaasuu ku yidhi, waa tahay bal adiga tala keen. Markiiba inta sare eegtay oo dhabanadeedii fakar la qabsatay ayay kor u hinqatay oo qolkii ladan ay ku jirtay beegsatay, waxay hindhaha ku dhufatay ladan oo xanuun daran la taahaysa, isla markaana mahsan oo xanuunkii foosha iyo umusha la miir doorsan oo aan waxba kala ogeyn. Waa fursad tani, inta tiri ayay ku soo laabatay odaygeedii, kolkaasay ku tiri, qorshuhu hadduu hagaag yahay oo sidii aan rabay si ka fiican helay, ladan waa mahsan tahay oo inay suuxdin kooma ahay ku jirto ayaan u malaynaya, inta ay suuxsan tahay ayaan ka faa'iidaysanaynaa, inta gabadha booyisada ah ee nala joogta cunuga u dhiibno ayaan ku leenahay badda ku soo rid, waa xilli fiid ah oo hadda cid arkaysa ma jirta, waxaan ku leenahay haddaad ka shifto waa jeebkaadii, lacag intaad dootidna sheego. Qorshihii ayuu odaygu u madaxlulay oo uu marxabeeyey kuna raacay, isla markiiba maba la sii daahine xaaba aadan oo ahayd gabadha booyasada ayaa loo yeeray, qorshihiina loo sheegay waa dumar iyo garaadkeedii, lacagtii faraha badan iyo dahab fooqul caqli ah oo loo sheegay ayay u xilatay oo intay isdiyaarisay cunugii marooyi ku duduubtay albaabka kala dustay. Laakiin waxaa ka daba baxday ladan hooyadeed oo ku tiri, hala lugaynine
taksi kireyso marka aad dad u dhawaatana taksiga iska fasax waa hadal ahna hala wadaagin taksiilaha si aysan arintu u kashifimin wixii arintaasi ka yimaadana adiga ka mas'uul ah wiilkaasi oo nool haddana noo soo celiso ama sirta kashiftana naftaada u maqan ee ogow saaxiibyaal waxaa intaa ku eg qaybtii 18aad sheekadii dhoof iyo dhaxalaasha amogaan qaybta 19aad iyo habeen dambe iyo weliba qorshahaasi inuu u fuli doono sida loo qorsheeyey ama inuu u fashilmi doono sida hore ay ugu soo fashilmeen qorshayaashii faraha badnaa waalidiinta ladan ay u tageen si qaybaha kale ee sheekadaad ula socoto subscribe dheh youtube channelkan xogwaran media